madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka yee kulmiye mudane muuse biixi cabdi ayaa waxauu shir guddoomiyey kulan maanta ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbigaasi kulmiye kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen oo diyaargarowga munaasibada sanad guurada labaatanaad ee kasoo wareegtay asaaska xisbiga kulmiye oo ku beegan labaiyo labaatanka bishani mey iyo sidii xisbigu isugu iman lahaa maalintaasi dardergelinta howlaha xisbiga ee wakhtigan iyo sidoo kale u diyaargarowga munaasabada sanad gurada koob iyo soddonaad ee siddeed iyo tobanka mey oo maalmo kooban ay naga xigaan waxaana kulankan oo qaatay dhowr saacadood goobjoog u ahaa dhammaanba hoggaanka sare ee xisbiga iyo sidoo kale xubnaha guddida fulinta ee xisbigaasi waa maxamed andar m m t v hargeysa